koox dhalinyaro isboorti ah oo ka socday magaalada Laascaanood ayaa soo gaaray magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. Kooxdan dhalinyarada ah ayaa waxaa magaalada ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah dhalinyarada isboortiga ee magaalada iyo maayarka magaalada Ibraahin Cabdullaahi Cabsiye. Waxaan marka hore salaamayaa isla markaana soo dhaweynayaa tiimka ka yimid gobolka Sool ee Manhal tiim oo leeyahay ku soo dhawaada degmada Sheekh marka hore, marka labaadna magaaladiini ku soo dhawaada meel fog kamid aan imanay waddankii baa ka timaadeen. Waxaan idiin sheegayaa degmada Sheekh maaha markii u horreysay ee reer Laascaanood ay imanayaan ama kubad ha u yimaadaan ama wax kale ha u yimaadaan. Sheekh waxay ahaan jireen iskuulladeedanu boarding garoonkana inuu taagannahay. Inta reer Laascaanood ee madax soo noqotay dowladdii Soomaaliya iyo dowladda imika inta ku jirta iyo inta dabadaha inaga joogta dhammaantood iskuulladan ay ka soo wada baxeen waa magaaladiinnii. Qolada reer Sheekhna waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyey nimada. Dagaal yuu jirin, ficiltan yuu jirin, kubaddu waa walaaltinimo iyo isbarasho. Nin walooba maanta saaxiibtinimada aad samaysato ayinbaad Laascaanood beri ku yeelanaysaa. Halkan waxa ku ciyaari doona ku ciyaaraya magaca degmada oo timankii ugu macquulsanaa ka mid ah koobka Rabadaanta soo ciyaaray iyo koox inooga timi gobolka Sool oo iyaga laftirkooda kooxaha gobolka Sool ka mid ah. Waan soo dhaweynaa, qacmo furman ku soo dhaweynaa. Waxaa sharaf noo ah inay maanta noo yimaadaan awl degmada Sheekh koox kubadda cagta ka socota gobolka Sool. Marka aad baan soo dhaweyneynaa. Waxaan mahadcelinayaa maamulka degmadan oo runtii ugu horreeya maayarka xogayaha iyo gebi ahaanba xubnaha ka hooseeya ee gobolkan maamulkiisa gacanta ku haya. Waxaan uga mahadcelinayaa soo dhaweyntii fiicnayd iyo dhiirigelinta ay noo sameeyeen. Aanu ka helnay ilaahay xalay intii aanu joognay, aanu u soo hoynay degmada tan aanu joognay, halkaas aanu kula kulannay soo dhaweyn iyo farxad iyo reenreen. Dhanka haday tahay dhalinyarada, bulshada qaybeeda kala duwan, dhanka sportiska, dhammaantood heegan waxay u galeen sida ay noo martiqaadi lahaayeen. Waxayna tuseen walaaltinimada ka dhaxaysa gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo degmada Shiikh. Dhalinyaradan ayaa ka qayb qaadan doona ciyaaro dhowra. Siciid Axmed Timreyse, Telefishinka Caalamiga Star, Shiikh.